warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qarax ku bilowday oo gelinkii dambe ee shalay ururka al-shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka budbud ee hoos taga degmada galcad ee gobolka galguduud weerarkan oo xigay dagaal toos ahaa oo dhex maray ciidankii ku sugnaa saldhigga iyo xubno ka tirsan al-shabaab ayaa sida la sheegay waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac maadaama labada dhinac ay su adeegsadeen hubka culus saraakiil ciidan oo qaarkood lahadlay idaacadda shabeelle ayaa xaqiijiyey in sandhigga la weerare ay ku sugnaayeen ciidan uu hogaamiyo kornel lagu magacaabo asane cabdulle iyadoo deegaanka budbud ee weerarkan ka dhacay uu ka mid yahay dhawr deegaan oo maalmo ka hor ay la wareegeen ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa saraakiil ciidan ayaa baahisay in ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka iska caabiyeen weerarkii lagu soo qaaday islamarkaana halka ay khasaare ku gaarsiiyeen ururka al-shabaab warbaahinta dowladda waxaa sidoo kale ay baahisay in ciidanka dowladda ay fashiliyeen iskudaya al-shabaab ku doonaeyeen inay ku weeraraan saldhigga ku yaala deegaanka budbud ee gobolka galgaduud dhinaca kale qoraal ka soo baxay ururka al-shabaab ayaa lagu sheegay in weerarkii ka dhacay deegaanka butbud lagu dilay conton askari oo ka mid ahaa ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka kuwa uu ku sugnaa xerada weerarka lagu ekeeyey bayaanka al-shabaab waxaa sidoo kale lagu xusay in weerarkii ka dhacay deegaanka butbud lagu qabsaday ko iyo toban gaari oo nuuca dagaalka iyo hub kadib markii dagaalyahanadooda ay u suurgashay inay gudaha u galaan xeradii ay weerareen inkastoo aysan jirin ila madax bannaan oo xaqiijin karaa sheegashada al-shabaab ilaa iyo haatan ma jirto war rasmia oo kasoo baxay taliska ciidanka xoogga oo ku aadan warka kasoo yiray ururka al-shabaab weerarkan ayaa imaanaya maalin kadib markii wasiirka warfaafinta maamulka galmudug abshir cabdi shiikow oo la hadlayay idaacadda shabeelle uu sheegay in ciidanka xooga dalka iyo kuwa maamulka galmudug in ay kaabiga ku hayaan degmada ceel buur oo weli ay ku xoogan yihiin ururka al-shabaab ereyada wasiirka waxaa ka mid ahaa in maalmahaa soo aadan ay gacanta dowlada kusoo celin doonaan degmada ceelbuur ee gobolka galgaduud horaantii toddobaadkan wasaaradda gaashaandhiga ee xukuumadda federaalk soomaaliya ayaa shaacisay in al-shabaab laga qabsaday ilaa iyo shan deegaan oo ay ku jirto budbud kadib howlgallo maalmo maal maal socday oo laga sameeyay gobolkaasi si kastaba dabayaaqada bishii lasoo dhaafay ayaa hayda markii ururka al-shabaab ay sheegteen in konton askari oo ka tirsanaa ciidanka xooga gaar ahaan kuwa gorgor ay ku dileen weerar ku bilowday qaraxyo kaa oo ka dhacay degmada runer good ee gobolka shabeellaha dhexe